مناسبه انا مسي هذا لوسو اغاسمي ايا لو قبطي فغاره دلجيرك داسون اي مغالده مقدسو وانا كسو قيب غل مدحوينها جمهوريه فدرالكه سوماليا سرريال سراكيل عيدان حلبانده لبده غلو وزيره سياسيين اي ددوينه اد وفار بدن او ككليمن دغمويه قبلكه بنادير مدحوينها ايا سلام شرف كقاطو عتوبيه كترسبان بيد عيدان كبوليسكه او مناسبتاس كوسو بندغي موسو كترجمه قيمها اي لهدها مالته حريه madaxweynuhu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan madaxweynaha ayaa tilmaamay in mas'uuliyad weyn ay ka saaranta qof kasta oo Soomaaliyeed xaqiijinta hiigsiga soo jireenka ay ku qotoma Soomaali xor ah oo mideysan madaxweynaha Farmaajo ayaa sidoo kale ku amaanay shacabka gobolada Waqooyi kaalintii lama iloobanka ay ku lahaayeen gobolnimada Doonka iyo Israa'iil labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur wasiirada gudoomiyaha gobolka saraakiisha kooxda bambeeyda howlwadeenada degmooyinka baahda saxaafadda kulli waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waa maalin weyn waa maalin farxad leh waa maalin taariikhi ah waa maalintii aan qaadanay xorriyadeenna waa maalintii 26-kii juun ee ka soo wareegtay 2008 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumeysigii Ingiriiska waa maalintii
dadka Soomaaliland ama dadkeena waqooyi ay heeriyada gumeysiga iska tuureen waa maalin weyn waa maalin taariikhi ah alxamdulillaah maanta waxaan joognaa 18 sano kadib waxaan taaganahay meel aan dib ugu eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda waxa ay tahay midnimada waxa ay tahay qaranimada Soomaaliyeed kulligeen haddaan nahay Soomaali meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad gaar ahaan annagu wuxuu naga saarayaa waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliya kulligeen waxaan loo baahan yahay wax walba aan samaynayno inaan ka fiirino wax naga haraaya oo legacy ah oo taariikh ah si naloo tixraaco kuwa naga dambeeya noo tixraacaan maanta aan joogno aan ka shaqeynayno wax wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo dadweynaha oo si gaar ah ula hadla TV-ga Galmudug ayaa dareenkooda kaga falcelin sida ay u arkaan munaasabadda 26 June 1906 oo ah sanad guuridii 18-aad ee kasoo wareegtay maalintii xornimada gobollada waqooyi ee dalka. waxaan rabaa bismillaahi raxmaani raxiim waxaan rabaa anigoo ku faraxsan saaki inaan taaneyd u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan gobollada waqooyi oo ay ku beegan tahay habeenkii xalay ahaa habeenkii ay gumeysiga ka xoroobeen sidoo kale waxaa sharaf ah habeenkii la taagay calan Soomaaliyeed ee midabkiisu buluug yahay waxaana rajaynayaa toddobaadka xorriyadda oo aan ku jirno inuu noogu dhammaan doono si sharaf badan biidnilaahi kariim annaga haddaan ciidanka booliiska nahay waxaan leenahay hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u shaqeyno waana mahadsantid iyo telefishinka sharafta badan ay samaysteen maamulka Galmudug waan ugu hambalyeynayaa maamulka sameey telefishinkan waxaan rajaynayaa inuu telefishinada dalka ka jira inuu la tartamo weliba qaybaha hore inuu soo galo ayaan ilaahay ka rajaynayaa waana ugu hambalyeynayaa shaqada hayaan caashe cabdo cabdulle ee kaamira xuseen cismaan waxay ka tirsan haweenka degmada waxaan joogaa degmo bool dheere maanta waxaan u joognaa damaasaad ku joogna ilaa xal la usoo jeednay calanka soomaaliya maantii ugu horreysay laga tahay waqoon u taagnaa hooyo dalka hore iska xuquuqsaas ka soo dhistay aan alxamdulillah welina waa u taagnahay
haddana waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu guul qabo marka qaarkood waa biska ooya marka arkay 30 sano aan hayad aan waweynay wixii damaasad ma ahayn waliba nin cid qafa daw dal maryaha dhibaatadiisa uu qabo dalkiisa la yaqaan ku dhacay dalowsan joogin oo joogo markaas waxa Soomaaliyeed ahay warka waxa qala bismillaahi raxmaani raxiim biri wax yar inta ka dhiibtaa raba في قلمي موسى محمود جيسو يا سعيد حامد سالم فقره دلجير كده حسن اي مقاله مقدسو